waxaan ku sugnaa gobolka shabeelaha hoose qasatan shalambuud caawada macnaha wiira aabihiisa aa macnaha dilay haye oo meerka loogu jiro yuu kaloo dilay meerka loogu jiraa baa waalaya wiil oo maskaxdiisa mar shaqeynaysa marna aan shaqeynayn waxaa isku dilay xaafadiisa isku dilay guriga qaxdiisa muxuu u adeegsaday dilka waagartay baa marka madaxay markaa isku dhufto waa dhacay markii isdhaay hooyo oo macnaha guriyaha ku jirtay iyada waa soo arabay anigoo banaanka aan joogno anigoo dad badan aanay banaanka aan joogno waa dhintay idoo leedahayna soo gashay hooyadii oo iyadana wiilka dhashay waxaan oranay xaafadii aniga aan tagnay qolkii gudaha isku soo xiraabnay gabar oo macnaha iida oo asiga la dhalatayna dhinacay ku jirtaa iyadana waa isku dhuftay tanjiniyaa isku dhuftay gabadhana gabadhana maxaa soo gaaray iyaduna gabadha iyana madaxa ka dhuftay koob ay gashay iyadana marka geeridu waa aabbaha oo qura aabbaha keligiis waa ku dhintay meesha hooyada iyo gabadhana maxaa soo gaaray hooyada waxba ma gaarin laakiin gabadha macnaha dhib gaaray madaxa ka dhuftay waa gartay saddexduba waa qoyska hooyada wax ma gaarin hooyada waaba soo orodaydo ninkan aad ii sheegtay in dhimarka uu ka xanuunsanaya ma meel ayuu ku xirnaa ninka meel ma ku xirnayna nin deesna u ahaay marwa laga soo meeraya marmaraa lagu soo meeraya caadigiis waay macnaha beeraha loo diraa beerihii kusoo falfalaya waa soo naqanaya marna macnaha waa socoya marna waa gadisan yahay saas waa ani hadeer ninka dhibka geystay yaa gacanta ku haya gacanta waxaa usoo dhigaya amniga soo qabsadeen wuu xiran yahay amnigaa soo qabtay amnigaa gacantiis ku jiraa ilaa hadda amnigaa gacantiis ku jiraa waxaan ku weydiinayaa isagu markuu dhibkan geysanayay maxaalad kale ayuu ku sugnaa oo dagaal oo kale xaalad kale kuma sugnayno waa gartay miya laase meydka aabbaha dhintay wuxuu yidhi macnaha waxaasi isku dhabaaqay oo sheegiya waxaa eheday aabba miya aniga naag laguma daraayo miya waxaas udhayaal way murmeen wax yara macnaha murunkaas yara dhexdooda gale deetana dabadeedna macnaha dhibkaanu sameeyey bulshada ku dhaqan shalambood dareenkoodu waa sidee saameyn intee leeg ayay falkan ku yeelatay aad iyo aad u kacsanyahay marka waxay leeyihiin qaar waxaa leeyihin jinidnimadiis wax ma nagu diro hala dilo qaar waxay leeyihin niyo ninkan waa nin waalane wax laska dhaafa qaaray leeyin laakin dareemankooda aad duxuurta waa kacsan tahay ninka nin culamo u ahaa nin oo diin yaqaano u ahaa nin oo macnaha cilmi leh u ahaa waa gartay dhacdooyinka noocan horey miyay uga dhaceen shalambood dhacdooyinka noocan ee wax lama dee waa ku dhaceen wiil oo macnaha wiilkiis dilay waa aragnay oo shalambood ka dhacday shalambood ku dhacday dhacdadaas macnaha taasaa noo horeysay waa gartay haddeer marka waxaa lagu hayaa gudaha degmada hadda waxay taagan tahay nin oo igaar ahaabiis dilay ay taagan tahay bay waxay taagnaydi wiil oo macnaha igaar wiilkiis dilaayo ay taagnayday waa gartay maxaanagu taatana macnaha waalid la dilaa orday nagu taha curug waa cabsi baad dareemaysaan markaan cabsidooda nasoo gashado hore ninkan markaan ka cabsikano cabsiyaad na gashad markaan aniga hore ninkan wax ma u dilay wa horey wax ma u dilay ninkan jinka wiilka maya wiilkiis wax hore ma u dilin dagaal aanka ma sameynin dagaal aanka cid lagala ma jiraan aabbaha la dilay magiciisa ma garanaysaa ya aabbaha la dilay magiciisa aabba ninka la dilay magiciisa ma haysaa aabbaha ah ha maxaa la yidhahdaa sheekh munir allahaa sheekh munir kan waxaad dilayna waxaa la dhahaa cusmaan sheekh munir waay waa gartay da-diis waa imise ninkan jinka qabay da-diisa da-diisa waxaa waaye todobiy toban u dhexeeya oo labaatanba ma uusan gaarin ma gaarin todobiy toban u dhexeeya aabbaha la dilay nin xoog lemiyaan u ahayn oo wax iska dhicin karaa waa iska dhicin karaa laakiin macnaha kalisi ku noqotano madaxaasbatijbakiya ka baxay bir markaa leedahay bir noocee bay ahayd bir tandiino macnaha jeesha ama waa toban ay waa dile tandiinada macnaha oo weyn waa culas waa internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.